rafaylka badda dacwada muranka badda annaga iyo kenya nagala dhexeeyey maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan ciidanka qalabka sida waxa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray shantii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geenay oo dhan hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka eritrea ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay ee dhexaadkiisii iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso madaxweyne ciidankaas waa kuu diyaar waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaasi inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka uga xoreeyaan argagixisada al-shabaab ciidanka dhismihiisa waa socdaa waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka shabaab iyo argagixisada ee dalka ku hayaan waxaan kaloo aan kugu wareejiyey sida aad igu wareejisay shan sano ka hor aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay oo halkaas runtii aan ku guulaysanay waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay hantida ummadda soomaaliyeed u dhexaysa hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan annagoo haysana sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yaryar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan si ummadda soomaaliyeed ama shacabka soomaaliyeed ay fursad ugu helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan arrinta somalilan waxay ahayd qadiyadda somalilan waxay ahayd iyo arrinta somalilan wax soo jiitamayay oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay adigana aan kaa dhexlay iyadan u baahan dhammaystirka midnimada ummadda soomaaliyeed waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay qaramada midoobe oo aan uga qaybgelayno security council-ka aan uga qaybgelayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka doorashana aan u gelayno 2024-ta si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxalreeb aan uga tegay ummadda soomaaliyeed maxdamaa aan laga joogo 2011 ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonay xubin ka mid ah hal mar keliya waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkan saaran ama arms embargaha iyada nafteeda way kugu jirtaa arrinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn number aysan lahayn haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa dhinac walbay dhibaato u tahay marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynaa inaad dhammaystirto arrinta kaloo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey faylashaan ku siiyey waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay world bank iyo IMF-ka annagana 4 marxalad aan ka soo gudbinay haddana ay harsan tahay marxaladii ugu dambeysay oo insha allah hadday hawshan socoto waa hubaa inay soconayso aad wadayso dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda markaasna ay deen cafintii meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deemaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay arrimahaas oo dhan waa dhaxalreeb ama legaysa aan idhaahdo
waxaan rajaynayaa in sha allah in maxaan ku raaxay ilaahay ku fudeyo shacabka soomaaliyeed ama dadweynaha soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo shantii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo soomaalinimada leh oo waatinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen waxaana rabaa inaan la dardaarmo aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud la shaqaysaan doorashadii way dhammaatay hadda waxaa la galayaa waqti shaqo shaqada uu haya madaxweynahana wuxuu u qabanayaa ummadda soomaaliyeed saas darteed inaan ku garab galno aan u midowno aan ku taageerno maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer aad u faraweyn saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan shacabka soomaaliyeed ama ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan madaxweynow aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo gacan kuu siiyo heer walbaba in sha allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu ilaahay kuu fuudiyo وraxmat اllahi وbarakaatu madaxweynaha sidau u sheegay maanta waa maalin oo taariikhi ah oo u baahan in aad iyo aad loo xuso loona xasuusto madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka dokumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhri doonaa wada fiirin doonaa wixii macluumaadaho aan fahmi waayeen dabcan walaalkii waa joogaa dibaan ula noqon doonaa waa weydiin doonaa laakiin faylashaasoo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha sida ciidamada amniga khaasatan waa run ciidamada eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen waana wiilasheennii waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka usoo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan waa ciidan soomaaliyeed dalka soomaaliya iska leh qofna ma lahayn dal kalena ma laha taasi waa halkaas inaha kaloo dhanna deen cafintu way soo socotay haddana way socotaa waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato kuna dhammaan karto waana ka shaqaynaynaa haddii aan la yidhaha inay ku dhammaato wixii dan soomaaliya oo dhan waxayna intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado madaxweynuhu waa mahadsan yahay waana oday soomaaliyeed waana la joogaa meel kasta uu joogo ilaahay idankiisa waana la tasho doonaa waana muxuu ahaay iska warqabi doonaa haddii aan la yidhaaho xurmad weyn oo madaxweynenimo ayuu dalkan ku leeyahay madaxweynuhu dal ha joogo dibad ha joogo inuu xoogaal dalkana u noqdo wixii qadaayaadaho waaweyn oo jirana waaye aragnimo iyo xogogaalnimo dheer maadaama uu leeyahay waa wuxuu noqon doonaa qof lagala tashta arrimahaas haddii aan la yidhaah sidaa uu madaxweynuhu u sheegay aniguna waa codsanayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan halkaa ka taageeradiina idin weydiisanayaa kalsoonidiina buuxdaan idin weydiisanayaa sidaad horeba iigu taageerteen madaxweynahana kalsoonidiisa uu iiga tegayo waa ku mahadsan yahay howlaa noo taallo howlaha waaweyn faylasha waaweyn uu madaxweynuhu ka hadlay oo dhan haddii aanay dadka soomaaliyeed u wada guntanin howl hadda qof keligiis iyo laba iyo lagu dhammaystirkeeda lugo qofku madax mas-uulka ah wax waa bilaabi karaa ra'yi waa curin karaa waa keeni karaa laakiin ra'yigaas inuu dhaqan galo oo waxtarkiisu ay ummadda aragto waxay u baahan tahay u wada istaagidda ummadda iyo garab istaagidda madaxda dhammaan in la garab istaago madaxweynaha keliya maaha dowladda oo dhan qaybaheeda iyo laamaheeda kala duwan aad iyo aad ayaan mar kale ummadda soomaaliyeed ugu mahadcelinaya madaxweynaha aadan ugu mahadcelinaya madaxweynaha maasinmaasin Vai, vai, vai. Vai, vai, vai.